maanta shirka jirayda maantaan halkan qaban ayaa wuxuu daaran yahay waxaanu ka wada dhareegsan lahay in waxaan odhan karaa 27 saacadood ee ugu dambeeyey in baraha bulshadu ku kulanto ay haysteen sawiro kala duwan oo aniga xidhiidh ila leh. Sawirada iyo warbixinaha lagu daabacayna ay ahaayeen qaar lagu dabandaabiyeynayo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo layskaga horkeenayo. Ujeedooyinka laga leeyahayna ay ahayd in layska horkeeno, shaki la kala dhexgeliyo dadka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumaddooda iyo saraakiishooda xilka u haya. Tiroba sawiradaasi laba sawir bay dhammaayeen. Labaanu kala qaadi doonaa, mid waa kaasab 27 saacadood ku jiray, midna waa ka dambe xalay toole la soo geliyey. Kahore haddaan ku horeeyo sawirka hore, intaanan warbixin guudba ka bixin waxa uu daaranaa iyo xogta uu daaranaa, sawirkaasi wuxuu ahaa photoshop buu ahaa. Dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ka helceliyey ama ka falceliyeyna dhammaantood way arkayeen in kuraanigu aan leeyahay inta la qaaday la saaray niman wasiira oo dowladda Soomaaliya u shaqeeyay iyo shaqaalahoodii oo meel jooga, iyadoo oo looga gol leeyahay ama xog la geliyey la leeyahay waxaa heshi wuxuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo aniga ah uu ka qayb galay kulamo iyo shirar qarsoodiya oo lagu dabandaabiyeynaya qaranka oo la leeyahay wuxuu heshiisa la saxeexday dowladda Soomaaliya. Arrinka waxba kama jiraan. Runtii waxaana ku filan intii dadkii ka helceliyey ama comments-ka ka bixiyey ay ka yidhaahdeen baa arrinkaa inagaga filaa. Waxaan ognahay siyaasadda arrimaha dibadda ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay ta madaxweynaha qaranku inagu hogaaminayo, innaga iyo xidhiirka inoo dhexeeya Soomaaliyana waxa weeyaan waa xidhiidh cad oo siyaasadda madaxweynaha qaranku sidii aynu ka arkeynay halkaynu kala taagannahay maanta, innaga iyo Soomaaliya waxaanu ka arkeynay shirarkii ugu dambeeyey inagu dhex maray ee waddanka Jabuuti. Suuragalla ma aha in wasiirro xukuumadda ka tirsan oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biix Cabdi aniguna aan ka tirsanahay inay ku dhacaan ama ku kacaan waxyaabo sidaa liidata loo soo abaabulay. Haddii social media warka yaalla ama wararka lagu baahiya ay saameyn xoogan oo xaqiiqa ay yeelan karaan, waxaan sidaa saddexdiisa noo dambeeyey propagandadii iyo dagaalkii iyo xoog iyo maalgashigii xoogga badnaa ee dowladda Soomaaliya gelisay waxay geysiin lahayd in dowladda Soomaaliyana noqon lahayd ninka aan dee Soomaaliya dee xogogaalka ahayn uu u arki lahaa inay Soomaaliya tahay waddanka dunida ugu xoogga weyn, farmaajeyna uu noqon lahaa madaxweynaha dunida ugu xoogga weyn. Waa haddii propagandadii social media ay macno samaynayso, khayrihii la tuuray ee raatoole la ridayna uu noqon lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu xoogga weyn. Taa macnaheedu waxa weeyaan social media war kastoo yaalla inaanu xaqiiqo ahayn ee u baahan yahay in la hubsado. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa anigoo qaybta sawirka hore warbixintiisa ku jira niman wariyayaal ah oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mar walba ugu suntan in isuna yaqaana inay yihiin halka xogta rasmiga iyo sugnaanshaha loo doonto, inay karti iyo aqoon ay sawirka photoshopka ee kurtida la geeyey ay ku kala hufaan inay waayeen. Run ahaantii niman wariyayaal ay wareejinayoona lahaayeen waa wasiir ku-xigeenka laftiisa iyo shir qarsoodiye galay inabada dhalinyarada ee saxafadda ku jira ee ariga ku kadsoomay kuwada wariyayaasha ee inta badan wararka wadwada waa ka tacsiyeenaya arrinka. Waxaana leeyahay warku sidiisaba hubsiin uu baahan yahay. Qofka laga sheegayo backgroundkiisa iyo noloshiisa inaad ogaataa bay ku xidhan tahay inaad go'aan dhaqsaa ka qaadato. Sawirka hore intaasan ku dhaafaya, sawirka labaad xalay soo kordhay ka isaguna u baahan inaan sharaxaad ka bixiya wax weeye. Anigu sidaydaba dhaqan ahaan noloshaan ku barbaaray qofnimadeedu waxay faraysaa, waxaan qabana waan qabaa, waxaanan qabinna ma qabo. Waxaa dhacday 2016 May anigoo markaa agaasima waaxeedka waaxda qorsheynta ee dowladda hoose berbera, ayaan halkan oo markaana ay ugu jirtay inaan doorashadii baarlamaanka intan dub loo dhigin inaan ka mid ahaado dadka u tartamaya, ayaa waxay u dhalatay inaan ka qayb galo 2016 May ee 2016 Faransiiska kaga qayb galo. Taasi waxay keentay inaan halkan Hargeysa imaado wasaaraddeena arrimaha dibadda ka qaato warqadan not verbalka la yidhaahay la siiyo dadka mas-uuliyiinta ay qaato. Safaaraddeena dowladda Soomaaliland ku leedahay waddanka Faransiiska gaar ahaan Paris, nin la yidhaahdo Ambassador Cali, isaguna uu halkan invitation ii soo dhigo.
ninka mida ragga sawirka xalay toole sii daayay ayaa safarka igu helnay Jibuuti baan tagnay. Muddada Jibuuti aanu joognayna Jibuuti waxa ka socotay xafladii calaamisaarka lagu dhaarinayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iyaduna ka jirtay. waxa ka soo qayb galay wufud aad u badan. waxa isla waxay dhacday xafladaasi hadaan khaldanay 8 bishii May ee 2016. aniguna April dabeeqadeedii meelahaas aanu sii tagnay 18 meelahaas aanu joognay. anagoo dalka Kambiiska leedha fadhina oo ku shaahay inaan wufudeyri qaar ka mid ah markaa degan yihiin. sawirka waxay ugu heelay markaa laba sarkaal oo iminka ka kala tirsan labadeena board ee midiyahay DB1 Dr. Umar Tan baa la ilaahdaa iyo Maxmuud Maxamed Cadaaniyo boardka Vision ka tirsan iyo ninka isagu sawirka sii daayo faaladiisa xagga dambe ka geli doono afarteeda aanu niman cross friends ah baa goobta joognay. ninka madaxweynaha hore dowladda Soomaaliya ka ahaan jiray baa nagu soo baxay oo nagu soo leexday una salaamay. anigu waan yara dhiirana su'aal baan weydiiyey Sheikh Sharif markaa madaxweyne ma ahayn, aniguna markaa wasiir ma ahayn. saashan weydiiyey waxa waxaan ku dhargeysaa anuu ka nimir heer Soomaaliland baan u nahay. way xasuusan yihiin raggii markaa sawirka igu la jiray halkan weydiiyey. Soomaaliland baan u ka nimir saxafadda Soomaaliland waxay aad u hadal haysaa inaad ka soo qayb gelisay 18 May Hargeysa sanadka. maxaa ka jira baan ku waray. sheeko dheer buu ka sheekeeyay oo micdeedu ahayd taramkaygii hore doorashada. Soomaaliland aad baan u jeclaa, xiriir fiican baan la lahaa, siyaasad fiican baan naga dhexaysay, aad baan laygu dhaliilay halka aan joogay Soomaaliya. iminkana waa aniga doorashada mar labaad Xasan Sheekh la tartamaya oo farmaajo laftiisa doorashada dambe uu ku guuleystay. saa daraaddeed haddaan iminka waan jeclaan lahaa Hargeysa tago, wax laga yaaba kambeynka inay dhaawac igu geysato Soomaaliya. Soomaaliland waan jeclahay, waa la jiraa, waanaan haddaan soo baxna waa la shaqeynaya. intaasaana kala gaadhay halkaan markay joogtay ninka sawirka xalay sii daayay ayaa mobil u sitay oo iPhone chainay meelaha laga keenay ahaa ayuu inaan waytura naag maray ugu dhiibay oo inankii waa sawir naga qaaday. sawirkaas anigu markaaba waan arkay wax macno badan oo u lahaa inaanay jirin. laakiin su'aashan maanta is weydiinaya waxa weeye dadkan inaan u caddeeyo sawirka 2016 la galay bishii May maxaa xalay toole macnihiisu maxalay maxaa macno keenay macno kale maaha. ninkii markaa sawirka ku jiray oo aniga ahayna macnu yeesho wasiir ka mid ah buu noqday wasiiradii dalka. ninkii sawirka naga qaadayna xiriirkayguna ma fiicna. runtii waa nin aan anigu odhan karo waa malayn xaasid hooyadii uu bixisaabay ahayd aad u maagi maayo sababtoo waa xiriir dhow baan la leeyahay waan aqaana. waa nin inta badan ceb in qofka ugu dhoweeyo horumar adduun iyo mid dhaqaale mid siyaasad sameeya. waxaan aqaanaa 56 nin oo kuligii ahayn oo horumar fiican sameeyey oo inta caayiyo maaga anigana intaas u qiyo meel walba waa iga maaga. intaanu sheegaan waxa weeye ninkaasi anigu waxaan gudiyay waxaan galaba uu yaqaana ku dheeraan maayo sawirka sababtu xalay u geliyay waxa weeye warbixinta sawirka hore Soomaaliya dowladda Soomaaliya samaysay inuu wariyaha Soomaaliya baa sameeyey. ujeedadii doonaan ha ka lahaadaan oo ay ugu weyn tahay inay shacabka iyo inaga iyo xukuumadda iyo saraakiisha iska warkanaan. laakiin isaga waxa macno u samaysay markuu arkay sawirkiisa iyo kaydkiisa ku jira sawirkii kale photoshopka ahna socon waayay dadka ka soo istaageen halkaasoo inamadii wariyaasha haya sawirka hore ku kadsoomay ayuu sawirkan u diray isagoo marna aniga iyo Shariif Aqura soo reebay oo isaga iyo Cumar ka jaray marna Maxamuud Cadaani aniga iyo Shariif Aqura soo reebay. marka sawirka warkiisu taariikhdiisuna intaas ahayd intu ku yimina intaas ahayd. markaynu u nimaadno aniga iyo waxa laygu dhabdhabayo ee ama sawir maareeyaha la keeno ama Shariif la keeno waxaan isleeyahay ujeedada ugu weyn ee dowladda Soomaaliyana ay la soo taargareeyay waxa weeyaan kulliiba aanu waxaan ka mid ahay dhiigga cusub ee siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu talaalay intii aynu la soo noqonay madax banaanideena. waxaan uga socdaa anigu kama ahay mid ahayn dee halgamayaashii iyo raggiisu halgamayay dalka laakiin waxaa ka mid ahay dee dhiiggii halgamayaasha raggii wax ku bartay ku barbaaray wax ku bartay aan ka mid ahay. dalkan ku dhashay waan qaxay waa soo noqday xeerarkeena waxbarasho daasadaan wax ku soo baranay dhulkayga bay lahayn noo barakeen wax ku barano ku shaqeynay. markaan shaqo galay waxaan isleeyahay waxaan ninka qura 3 jeer la dhaariyay wasiirada cusub ee Muuse Biix magacaaray maxaa lagu dhaariyay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. ismirihii anigoo kala maanta looga shakiyaya inuu galdaloolo iyo Soomaaliya iyo waxaan laaqigiisaan bale waxaan aaminsanahay oo in badanna waxaan ismeeyay doodo badan oo idaacadaha iyo TV-yada iyo meelo badanba ka galay inaan ka mid ahay dadka ugu qadiyada adag. waxaan isleeyahay mustaqbalka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ku jiraa ragga xilliyada aan sheegay dhashay dalka ku barbaaray aniga ilaa heliga ee waqtigaygaas oo kale dalka ku soo qaatay
inay mar walba ka mid ahaadaan talada dalka. Sababtu waxa weeye koonfur rag badan baa Soomaaliya, ana waxa ka mid ah dadka midnimada la sheegaya, dadkii dhaawacay dhibaatada u geysatay baan ka mid ah. Midnimada rag ka hadlayo ee ragu ordaya Soomaaliya Soomaaliland, dadka dhaawaceedu gaadhay baan ka mid ah, ee qaxay ee lala qaxay baan ka mid ah, ee daroor iyo dulcad iyo dhibaatadii soo arkay. Ismarihii qof dhibaatooyinka aan sheegayo ku barbaaray wacyiga iyo aqoonta iyo dhibaatooyinka waxyaabaha dhacay oo dhan xogaalo ah, aniga maanta taasoo kale laygama shakii karo. Waanan ku adagahay haddii cid ugu dhimanaysana kulliba koobaan ka ahay ragga foolaadka ah, sidii looga madhadhalin lahaa dhiiggii raggii dalkan dhiiggoodii iyo dheecaankoodaba usoo daadiyey aan loo beerdarin lahay raggana koobaan ka ahay. Arrinka almaantaydu ku yeedhay inaan iftiimiya waa inaan shakiga ka saaro bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland ee labadaa sawir ee macna darada ee maanta waxay tarayaan ma aanay jirin. Aniguna xilligaa ninka Sheekh Sariif la yidhaha sawirkan ku jira, anagu wasiir ma ahayn, isna madaxweyne ma ahayn.